Maamulka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonkaasi ka dib markii diyaarad ka timid waddanka Uganda isla markaana saxay iyo macalimiin u waday ciidamo ka tirsan ATMIS ee ku sugan garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee degmada Jowhar, Mukhtar Abuukar Mukhtar Raatib, oo warfidyeenka kula hadlay gudaha garoonka ayaa waxa uu sheegay in dadaaluhu ay sameeyeen isla markaana diyaaradaha laga doonayo in duulimaadyadoodu mar kale dib ay ugu bilaabaan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Dowladda Hirshabeelle, Aviation-ka Soomaaliya. Diyaaraddii maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport in ay ku dhacday meel ka mid ah runway-ga garoonka Maxamed Dheere Airport, qayb ka mid ah oo 07, laba qaybood oo diyaaraduhu si toos ah uga degi karaan ayuu garoonka u qaybsamayay. Waxaan u sheegayaa Aviation-ka Soomaaliya in uu furan yahay 25 oo ay diyaaraduhu ka degi karaan kana duuli karaan. Diyaaraddii iyada oo ciladu ku timidne, farsamayaqaanadii waxa ay sheegeen inay berrito 4 saac oo subaxnimo ay ka jiidi doonaan goobta, iyadaa geyna doonaan meel ay u sameeyeen oo ay u diyaariyeen injineeradii aan ugu diyaarinay oo ay ka dhammaystirayaan farsamadeedii ku dhammaystirayaan. Marka Aviation-ka Soomaaliya iyo Wasaaradda Duulista Hirshabeelle, Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa inay maadaama uu runway ku filan oo ku yaallo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport in ay diyaaradihii u fasaxaan Aviation-ka Soomaaliya si ay uga degaan diyaaraduhu. Waxaa furan diyaaradda meesha leh 25 ayaa furan, 07 ayaa ka xiran garoonka, 25-na waa furan yahay. Waxay ku filan tahay runway ahaanay ugu filan tahay diyaaradaha ay ka duuli karaan kana soo degi karaan. Sidaas darteed waxaan Aviation-ka Soomaaliya ka codsanayaa ayagoo tixgelinaya xaqiiqda dhabta ah ee ka garoon ahaan anigoo maareeya garoonka diyaaradaha Hirshabeelle oo u taagan maantoo dhanna u taagnay inay tixgeliyaan riboorka aan u soo dirayo saacaddan oo ay tahay saacad dhexe diyaaradda 3 saac oo habeennimo. Diyaaraddiina waxay saacaddan ka dhaqaaqeen qolooyinkii farsamayaqaanadu garoonka ka tageen subaxdii 2 saac oo subaxnimona waan faarujinaynaa ileen ilaa 3 saac. Intaas inaad ogaataan ayaan ugu talagalay shirkiga jaraad aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Warbaahinta Qaranka, Jowhar.